بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودي الكسر دواد وركي سومالي كابل تي في ويدي كيجي معنا استوديو سمقالة مقدشو قد بدا ورقا اوغو وين عن ايدي هينا نوحا كمد بدا بينا ها دولة دا فدرالكا سوماليا مداني حسن شيخ محمود او ديقنين كسو ساري مال قلين تا اركي سادا لان يرادا كوش قيستا موتا فايكون تا او بنانبح كاليجي مقالة مقدشو ilwaanad faiza jeetay iyo dhaqaatiirta MCH ku yaala degmada Howlwadaag oo digniin ka soo saaray burburinta xaruntaasi caafimaad. Dawladda taswiixa ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa haatan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سويا هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة مدحوينا الدولة دا فدرال كاسوماليا مدانا حسن شيخ محمود أيا دقنين أذك كاسو ساري مالقلين تأرق حسادا madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir gudoomiyay kulan degdeg ah oo muhiim ah kaas oo looga hadlayay la dagaalanka maalgelinta argagixisada kulanka waxaa qayb ka ah gudiga qaran ee naamlag hay'adaha amniga iyo kuwa kale ee muhiimka u ah dawladda ayaa daba socda guulihii hore ee dawladda u gaartay la dagaalanka maalgelinta kooxaha argagixisada shirkan ayaa diirada lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu wiiqayo maalgelinta argagixisada waxaana ka soo baxay go'aan adag oo lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta falalka argagixisada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyay in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaq kasta oo lagu taageerayo maalgelinta argagixisada madaxweynaha ayaa faray hay'adaha dawladda gaar ahaan kuwa amniga in ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo dhinacyo badan taabanaya si loo joojiyo baadda ay kooxda argagixisada ka qaado shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyarada ku shaqeysata moota Faconka oo banaanbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxa inoo ay wariyeyna Ismaaciil Ibro Xasan. Inaan awoodin, leesignaan awoodin, awoodan u heenin. Tabarteenna ma kira waxaan ku warnaa $8. Markaas waraaqaas si aydi ahaysana waa nool sharciyay maxay taa dhibaatada kale nagula rabaa annaga. Ma tuugaan aqaa waddanka wax ka dhacna. لوس ما قمر عليها $7 ما تمرو ما تكلم $7 مرو معقول ما هن إلهي هلا قاعد صدق دول ليش المأود دول الصومالي هذا اللي جو جيوس والله بالله تلا يا بجاج فكون لي هذا أنا هل كان مقالات سهلة يا ولد أمبر أفر وبرتمها مقالات عاصمة مقدشو قرهان وضد مكالمة مكرمة وهي حرنتها لأن يردك حيث متفقون كوا صوبنا بحكة دقيقة أمر صوب حيث لو تولي كيف حالك يا أخي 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 كبلنا علم أونا كبلنا وعنا يلقى تتبان بعنا كرنتا بعنا سداد دول كيرا نقال ربا أودنا معها تبرتنا معها مع نقول لواتنا مكس مركا أمد إلهي وبدن تأسل علامة أنا قال وريجو في كل هذا نوا دوات أسلنا دوات أسلنا قلت له غادو ها يا نقول دوات فرد وأنا لدلا وأنا لدلا وأنا لدعا وأنا لوضن أي نوع على كلنا مكس إن أنا أودن ليسين أنا أودن أودن أهينن tabarteenna ma kira waxaan ku warnaa $8 markaas waraaqaas si aydi ahaysana waa nool sharciyay maxay taa dhibaatada kale nagula rabaa annaga ma tuugaan aqaa waddanka wax ka dhacnaa wallaahi haddii falkaas ay madaxda ay ka baaqaweys dhibaato badan xamar umaanas waxa samaynayna waa samaynaynaa mananka gambanayna haddii la ceelash nus dooran qaadnaa qof walba waxa uu leeyahay leysinkata leysinkata leysna waxa ku gadana waxa ku gadana maysan briiska xataa ilmahan ku raadinayna xataa ku shilna xataa magaal mid walba laamiga noo tagaa caaqona marka دوني مين مركب معلان والله قش قشات مقالات رفاه أكو مرنا هذا اللي يصير
كوفيد رفاد أو هذا جانس لهن حالا لسوي شلا لشيء إسلام أنت ولا سكر وحاس معقول ما أنا قدر نير ده وتكان هاي وأشقى سنة ده أشقينا ولد أشقينا ولا أشقينا وتكان أو حقب سنة ورقة سي أي دي اسمه سنة أو سنة شقينا سول عقل الله قاتل ليس المأود دولة الصومالية دينك جو جوز والله بالله تلا بجاج فكون لي هذا أنا قوتنا ست حضر أفر ضر أنا وصاد على إلى بوش أنت جنا مساكين مش أولي شق مش أولي تاعي سنة لو الوانا وذنا لو خفت نح ولا قارنا ما أنت وح هنا دوبة ست مصدر إلى إيش عن قطعنا ما أبونه إن أدبنا ليس العقد أكو كذا ما أبونه والخلاص نقول شرعي قطن دولار تارغوي تارغوي مع الورقة ده لو بقول دولار لو بقول دولار أدبنا حتى خدك دولار ورقة ليس إنه بدل ليس الدولة ده وأسود بيننا لكن ليس ستة بقول دولار ما أبوني مدن مدح وين اسماعيل يبرو حسن تلفزيون الصومالي كابل زجوز كيلومتر افر مقدشو الوان فايزا جتا iyo dhaqaatiirta MCH ka ku yaala degmada Howlwadaag oo digniin ka soo saaray burburinta xaruntaasi caafimaad faafayn doorkaasi waxa inoo hayo riyana Cabdi Xafiid Nuur Barre isbitaalkan inay dhacaan hada isku dayayaan dhacma galo bobba galo kan meeshaan waa meesha ugu dambeysa oo isku ceeboobay meeshaan qofna lama siin karo mana dhisa karto MCH waaye lixdan iyo saddexdi ilaa hadda ahayd waa ahaahe dada markay dhimaayaan ka bacdi ay dad la duug ka diba meesha dugniintiga dad kala soo sii dhisaaya dadka masaakiinta daawe raba sokor ee qaba dhiig kare qaban fool waaye haye nuujis waaye intee la geyna bulshada inta jacfar iyo xilibaan faa'iisa ee nooliin cariif beec ma naqan kara mana naqanaayo waa dhaqaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala MCH-ka Cariif oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxay ka cabanayaan in uu ku socdo dhulka MCH-ka boob ay geysanayaan shakhsiyaadaysan ilaa iyo hadda garanayn shaqaalaha caafimaadka iyo dhaqaatiirta ayaa la wadaagay in saakay LCD hore halkan la keenay gawaari la rabo in lagu daabulo qalabkii caafimaad ay ku shaqeynayeen isla markaana cagaf la soo dhigtay MCH-ka agtiisa arintaasii oo sababtay in shaqaalaha caafimaadku ay halkan isugu yimaadaan barnaamijna ka sameeyaan isla markaana ay ku soo baxdo xiliban Faa'iisa Maxamed Jeete oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dhaqaatiirta ayaa sheegay in sharci loo yimid isla markaana lagu wargeliyay in MCH-ka la dayac tirayo laakiin waxaasi wax ka duwan ay saaka la kulmeen kadib markii bukaanadii oo saaran saalooyinkii iyo sariirihii qaliinka iyo kuwii lagu umulinayay laga dejiyay kadibna baabuur lagu raray arintaasi oo ay sheegay inay noqotay wax la yaab leh oo aysan hore u filanaynin waxa ugu horeyn nala hadlay Dr. Cabdinuur Faarax oo ka mid ah maamulka iyo shaqaalaha muddada dheer ka shaqeynayay MCH-ka Cariif isaga oo sharaxaya waxa ay la kulmeen taan ay shaqada soo gelin koor waxa iga soo hormaray shaqaalaha qarkood ay iga soo hormaray qolalka qarkood la furay waxa soo galay baabuur dhaynaha soo galay laba dhaynaha soo gashay oo dhahayaan hal furo qolalka alaabta rarinaa illa socotay oo la yaqaano shaqaalihii ma ii sheegin oo dhahayaan hebel ayaa ka socday degmada oo la socday ma aysan ii sheegin niman aan la aqoonin ayay ahaayeen sida daraaddeed shaqaalihii way hor xoogaa way yara hor istaageen haddana markii dib u fiiriyeen waxay yiraahdeen bal u kaadi adanku ha ceebeynuna waxay raarartaano qol furan ayay galeen oo gabar loo qabanayay shaqo family banaa loo qabanayay ay ku jirtay markaas gabadh ayaa la dejiyey sariirta isaareed iyo alaabti kale oo lagu shaqeynayay baabuurka lagu aruushay ayadoo baabuurka lagu aruushay shaqaalan ay qeyrinayaan bukaanka meesha u taagan yahay xilamarada soo gaartay xilamarada markii soo gaartana waxay tiri waa maxay waxaan wax lagu heshiiyey oo la isku ogaamiya mayay dhahay shaqaalihii dhacatir aan loo sheegay annaga xildhibaanadu waxay tiri marka haddii aan wax lagu heshiiyey oo la isku ogaaysan ahayn warkaan dibaan u dhigaynaa baabuurka alaabta laga dejiyo hana iska tagiyo aana iswarsano qaar ka mid ah dhaqaatiirta ayaa iyaguna nala hadlay iyaga oo ka warbixinaya dhibaatada ay wajahayaan iyaga oo sheegay inay muddo dheer ku soo shaqeynayeen MCH-kan oo aysan ka jirin wax markaasi bajada oo heli jireen sidoo kale mushaar aan ay ku shaqeyn jireen iyagoo duruufo adag ugu soo shaqeeyay bulshada laakiin hadda ay la yihiin meel ay ku dhaliyaan hooyooyinkii umulayay ee isbitaalka u soo aaday in ay daryeel helaan Cali Cashdheere yaa la dhaa
اسبيتال كان 13 سنه جوجل بد بعد على قصور رقم حتي على ايميل شغاله منستر هيلت شغالي هو وحا منستر هيلت الا انت سن وسو شقينا قبل ولا دقم ولا تول ساك مركز سو شقت نك فولها اي ما تو اركتين لينا كو اركتين على ترر بخي على ده شال قلب ولا سو دوله قلك نيوتريشن قلك ناس نوجنتي قلك او مخو هاي ان ادمنستريشن على غرفت علابت انا نكت الى تاغنت على علابت بنان كو بخي علابت باور ودلا وحا ايتمي علابت باور تل سارت اه وحا ايتمي خلبانات فايس محمد وحا ارسانا هيستو الدبان تا داتا واوجد داسينا لو غلوها اسبيتال كان بيع ماها وانا لرتوها دات كان متماتدا مساكينتا وبرشده دغانكا واخ لوو قبطا حق ماهن امتقان ان لدهو علابتنا بخي ادني البابكا كبح هر سنه كامله لعق ما قادنا انك ولن تريم كشقينا 2017 دينا لعق الان 2018 كي لعق نوغو هريسه واسي حسن شيخ ودورشده غلاي هذا وحنا لدا علابت بخي بنانكا جي حلبان فايس محمد جايته او كميد مدنياشه بارلمانكا كنا سو بخدا قيل دانتا دقاتيرته اي دادكا شعبكا اه اي دغمده هول وداغ اي اسو اادا هلكان عافماتكا ايا ايودو نالا هادشاي ايودو او كدغتاي ان لا اسكو دايو ان لا بوبو دولكا ام سي اتش كا عريف تاسو اي كو شيغتاي اني تاي وخان مرنبا دحو دونين ايودو او كا وربخيداي دباتا هلكان كا جيرتا اي توهمدا اي قبان ان وخا دحداي سيدو شيغاي شلب غلب وا لو ييمدو ميشان وخا ليري دايعتيرا جيرو een waa lagu farxo wax loo baahnaayo waaye anaga naftirkeena waxa jiray process kale oo aan u raadinayna meesha lagu dayactiro iyo qalab aan meel ugu raadinayna maadaama degmadan holwadaag oo dhan halka MCH ay leedahay oo ama qof sukor haayo ha noqoto dhig kar dadka deegaankan lagu daaweeyo oo meel kale hadda may ordaan ba isla lahayn oo ama gabar foolay ha noqoto ama qof xanuunsan noqoto meesha kaliya ee indhaha ahayd ay u ahayd een waxa dhacday shalay galab saas ayadoo la isku ogaa xalay meel kala duwana waxa iga soo gaaray xogag la leeyahay meesha waa la raraya alaabta waa la dumiyaa een ka bacdina dhulka dadaa la siiyay een xog badan aan raadiyay een waxa la xaqiijiyay in arrinkaas run yahay anoo saas og een waxaan sameeyay waxaan soo xariiray maamulki waxay runmay waxa la sheegayaa maxa ka jirto waxa dhay anaga waxaan noola sheegay in wax noola dayactiray anagana waa soo dhaweeynay laakiin xogtaas ma heyno aan ka warsugno hayaan dhahay saaka waa iska shaqo tagay marka iska shaqo tagay mar dambe 4 saac oo 4 saac xogaa anoo iska maqan dadkii deegaanka ay soo wacay xilwaana dhiba meesha ka jiro waa soo baxay waa imid waxaan imiday meeshiyo baabuur alaabta lagu raraayo dadkii bukaanka loo shaqeynayay sariirii laga dajiyay een dadkii buuqayaan marka nirmaxaatiin baabuur waaweyn a taalay waxay dheen degmada maamulkaana soo diray een alaabtaan rareena intee geeyneysiin alaabtaan ayaga u geeyeen ayaga hadda xalay kuwa la raray oo nutritionka qaybtaas oo dhan wixii yaalashal galab aan raraan laa si qarsoodi lagu raray een meeshaan 2011kii anaga dad aan ku jiray dad deegaankan dad degan kamida iyo madaxa ahaadaano geed yuhuud ku yaalay shaqaale ma jirin gacmaheena uga jar jirne een hay'adaha waa la keenay volunteer ku shaqeynayeen hadda hal sano meeshaan lacag lama siin dadka joogo saasay taa way ku adkaysay way ku shaqeynayeen hadda waxa ogaanayna lacagta sababta looga jaray meesha in laga kala tagaal rabay oo markii meesha ay dunto saas lagu qaato laakiin ma dhicin mana dhaceyso meeshan way duntaa darbiga soo dhana u jeediin dadka lacag laga aruuriyay iyo xoog dadka meeshaan lagu dhisay ee dhibaatooyin badan ee meeshan dadka joogay ku soo mareen cagaf cagaf la keenay saakay cagaf taagneen markay iimaanayay alaabtan baabuur lagu raraayay gudoomiyaha degmada iyo kan waaxdan oo sayidka iyo taliyaha booliska saldhigaan waxaan u sheegayaa meeshaan mas'uul ayaga ka ah dadkan waxa loogu doortay madaxda loogaga dhigay ma ahan dadka dadka dhibaateeyahay inay garab ugu noqdaan waa inay shacabku u adeegaan oo is MCH ka iyo meelaha dadka lagu xiraayo iyo meelaha dadka lagu dhibaateeyahay iyo waxa inay ka hortagaan waa ma ahan oo arrimaha bulshada ka shaqeeyaan xilalka uma hayaan inay dadka shacabka ay mas'uulka ka yihiin la dhibaateeyo ayaguna marqaati ka noqdaan waxaan u sheegaynaa hadda meeshaan shaqadii waa diba loo bilaabay hadda waqtiga markii la gaalwaar la xiraayaa alaabti shalal rara ayaga laga rabaa horta hadii la keeni waayo waxa marqaati ka noqotiin berri aniga waa tagaa maxkamada galka soo furaa ayagaana soo dacwiyaha berri alaabti meesha laga rara hadii keeni waayaan sidoo kale caawa hadii meeshaan inta loo soo laabto la furo ummadda iyo ilaahay iyo gobolka banaadir iyo madaxweynuhu marqaati ka noqdaan madaxweynow madaxweynow dowladdaada waxaa dumihaya dadka dowladdaada ka shaqeeyo
أما سياسي ها هذا أما مد ملك لما ضحك هكاجا نقضه مدحوينه وضد كان الجوني كفيري ماشان وماشي أقدم بيسه أو لسكول عيبو باي ماشان قفنا لما سينكره ما ندي سكرته أمسي أجواي لحد نسدح ذي لحد إهات وأهاه قفك واحترايا أو ضيعترايا أما هي هذا هات أما الدولة ده هاتو أما قفك لو مسلم أو متدوع ها هاتو ديارة لويا هات صاي ما نقول كان وين واي قيبتان هقول لسانه كبعد تاسه وضيعتران أيوة جيران كواش شقيها قيبتها سكو شقيها قيبتها على ضيع ترى قيبتها على لكن ولا دميها أيوة كجوري هبل الدكومنت الأساسي هي ده مركز إني معي أنك بعد أي دل الدو كدي بمشي الدكومنت كده كل سوسي دي ساعة دول ده نهاو قاتو إلهي نهاو قاتو وأنا ما تنتي عبد الحفيظ نور ورقة تلفزيون كسمال كيبل مقدشو مامل كا جول كا بنادر أو حرقة كجري ودد التوفيق أو دي بوليس لجو سميي ففاين دور كاسي وحاينو هاي سورين degan xaafada toofiq iyo rayaaqshid oo dhan maantay waxay u tahay maalin weyn waxa xariga looga jiray laamigan aan dhex taaganahay aad u jeedaan oo ah laamiga isku xira isgoyska hotel toofiq ilaa iyo miisaanka dhuxusha wadadan ayaa ah wado halboole ah oo aad u adeegsadaan shacabka waxana ay ahayd mid ay dhibaato weyn ku qabeen muddo badan taasi oo burbursaneed isla markaana ku adkeed inay adeegsadaan gaadiidka iyo shacabka isticmaalaya wadadan nasiib wanaag maantay ayaa xariga laga jiray waxana si wada jir ah xariga kaga jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Yaaqshi xarig jirka ayaa waxaa goob joog ahay maamulka degmada iyo qaar ka mid ah bulshada reer Yaaqshi waxana markaas ay ahaayeen kuwa aad ugu faraxsan sida maanta xariga laga jiray laamigan iyo dhismihiisa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshid Saleebaan Fargax oo ka warbixiyey dhismaha laamigan shalay laamiga sida u burbursanay waa u jeedin maantana sida u dhismay waxay qayb ka tahay mashruuca dalka ku dhisa $1 oo nagu hogaaminaya gudoomiyaha goolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho heer Tawfiiq shalay markii laamiga la bilaabay waxay dhahayeen cabasho badan ay qabeen laakiin maanta markii laamiga dhismay dhaqaale waa isbedelay kobic dhaqaale kor u kacay guryihii deegaankiina qiimihiisa kor u kacay sidoo kale isku socodkii geeda gaadiidkii dadkan waa wax weyn oo ka bedelay gudoomiye bulshada heer Tawfiiq ee dhammaan bulshada degmada Yaaqshid aad iyo aad ay kaaga mahadcelinayaan waa sadaqa jaariya waa qayb ka mid ah canshuurtii iyo adeegii bulshada oo dib loogu soo celiyey waa kaaga mahadcelinaynaa gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir maxamed axmed diri iyabo ayaa dhankiisa ka hadlay goobta waxaana uu Yaaqshid ku ammaanay sida ay uga shaqaynayaan horumarka degmadooda haddaa ayaan laamigan ku soo socdo waxaan u malaynayaa markii isgoyska la soo dhaafo halkan waqtiga lagu imaan jiray waa xusiisatiin quruxda iyo bilicda ka muuqata maanta laamigan guryahan ku yaalla qiimahooda inta ku siyaada waa dareemi kartiin quruxda iyo bilicda xaafadan waxa ku siyaada waa dareemi kartiin dabcan gudoomiyaha degmadaa sheegay mashruucan waa mashruuc guud oo halkudhigeedana duqa magaalada uu lahaa maamulka gobolka uu ku shaqeeyo $1 dalkaaga ku dhisaa la yidhaahdaa wadooyin badan ayaa lagu dhisay aad ayaan ugu faraxsanahay reer Tawfiiq maanta laamigan oo aad ogeydeen sida ay u ahaa inaad maanta goobjoog u tihiin sida uu yahay si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo odayaashii halkaas ka soo jeeday oo si habsami leh ula shaqeeyay degmada oo gudoonka gobolka gudoomiyaha gobolka ugu horeeya u yimid ayaga oo la wadadeenni waxaan rabnaa inaan dhisanno wadadan oo halbowle ah wax walba oo laga shaqeeyo oo gobolka iyo bulshada ay ka wada shaqeydo sidaasay noqonaysaa ma rabo marka hadalka inaan ku dheeraado ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa ka hadlay halkan waxaana uu sheegay in reer Yaaqshid ay ku ammaanan yihiin sida mar walba ay u horumariyaan degmadooda waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan bilicda caasimadda maanta meeqa guriya ka dhisantay meeqa dukaana ka furan meeqa bibitaa ka furan meeqa goobshaha lagu cabaha ka furan waxaa soo idil waxaa sabab u ah wadadaa sabab u ah
قروحنا الرياح شيد وودعان سيو إلى شذان أينو أكانين أيقنا أنت أسكدب وعنو ما هدعلنا يا دمان أنتي قعنتك جيستي هدي على جناح ستذا هدي على دتك قري علىها هدي على ماموركي هدي على أضياشي هدي على أردادي هدي على عدك استو قعنتك جيستي وحلينا هاي كل جين وما تنتهي مدالنا وحالنا مدال ما تنت ردي وحافر حد هذا يقول فرح سنة سنة يأردد وفرح سيهين معايا لي وحي أركا يعان مقال لدو ديو نسمة يسو مقال لدو ديو بروح بسو زيادة يسو سنة درت هذا وحان ربنا ودد يعني إنان كيلا لنبيها نظافة دادي إنان كورهينو نلال كيدا يفتين كيدا يا رنجيين تذبنا قاعد تقولون سلوا قانو وحاله يا أبو ودنا عن اللي سويت ديو مجاعد وحاسك ساق عندنا قدوم يا من مدى ودنا عن مجا عبد حنو لكن مركان حافظ كيف يكون هو توفيق لله هاي إلهي وحير وما توفيقية إلا بالله ودنا مركان ودنا توفيق على هذا ما كلام رهذلا يبقى مجيلا ودنا مركان ودنا توفيق هدي إلهي هذا نعم فدين عرضوفه صومالي كابل تيفي بالمدى يخشي إيه مجال هذا مقدسه. دعوة أحمد علي محمد حوكس ذا نوفر سمينا وركان ورك حقة أنت كل من السداسي ونبتقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.